wararka naga soo gaaraya gobolka gedo ayaa sheegay in haatan ay soo gaareen ciidamada hor loo Itoobiyaana kana soo talaabay xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ciidamadan Itoobiya ayaa 24 saac ee la soo dhaafay waxay dhaqaaqay ka bilaabeen degmada Dowlow ee gobolka gedo ku taala xuduud beenaadka Soomaaliya la wadaagtay Itoobiya dadka deegaanka ayaa soo sheegay in ciidamo cusub oo wata gaadiidka dagaalka isla markaana aad u hubaysan ay ka soo gudbeen xuduuda ciidamada oo aan ahayn kuwii hore u jooga gobolka ayaa isku ballaariyay deegaanada hoos yimaada degmada Dowlow lad balad xawe gobolka gedo siyaasi maxamed aadan ruko oo ka mid ah waxgarad ka soo jeeda gobolka gedo oo la hadlay shabeelle ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyay in ciidamadaasi wataan xitaa diyaarado helicopter ah isla markaana ay yihiin kuwii ugu badnaa ka soo talaabay xadka waxa uu fariin u diray dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Walaal, ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaan ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay ka soo tallaabeen xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaan degmada maartay Dowlow. Ciidamadan oo wata gaadiidka maartay dagaalka oo sida beebeeyada iyo hubka culus artilleriga sidoo kalena wata helicopterada waxay mataqaana ka soo qulqulayaan oo waqti xaadirkan aan kula hadlay xitaa ay ka soo gudbayaan buundada u dhaxaysa labada Dowlow Itoobiya iyo Dowlow Soomaaliya waxayna u soo gudbayaan dhinaca Soomaaliya ayagoo isku fidinaya laba wado oo kala ah wadada aad dhinaca Geedweyne iyo dhinaca Luuqado iyo nawaaxiga Eelaborka maartay Dowlow iyo dhammaan tuulooyinka ku hareeraysan magaalada ciidamadan marka waa ciidamo ka tira badan ciidamadii hore u soo gudbi jiray waxaadna moodaa hadda inay maartay dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay yihiin ciidankii ugu badnaa oo 25 sano ee lasoo dhaafay maartay kasoo gudbi xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan marka dadka marka waxay ku sifeynayaan marka inay tahay xisadda u dhaxaysa labada dal waxa kale oo xusid mudan in ciidankan aysan ahayn ciidanka AMISOM ama mandate-ka AMISOM ku joogo Itoobiya waa ciidan cusub oo si sharci darro ah xuduudda uga soo gudbayo isla markaana ku socda awaamirta iyo mataqaana taliska Itoobiya maartay danihiisa gaarka ah maartay uu ku fushanayo waa ciidamada tira ahaan kumanaan kun ayay gaarayaan waxay wataan si hore kugu sheegay gaadiidka maartay dagaalka noocidiisa kala duwan oo dabaabaadyada u badan waana maartay ciidamo aad u culus oo maartay tiradoodu ay badan tahay maanta abaara saddexdii galabnimo ayay bilowdeen waqti xaadirkan oo kula hadlayo oo maartay wali way soo gudbayaan oo dhinaca maartay Dowlad Itoobiya ka soo gudbayaan gobolka gedo ayaa waxaa hore u jooga ciidamada Itoobiyaan ah balse dadka deegaanka ayaa haatan isku weydiinaya ciidamadan cusub ee hubeysan ee ku soo qulqulaya gobolka xilli ay jirto xiisadda badde u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.